Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa mar kale ya macalin Saleeban Xasan Diiriye ya casharadeenni English online ka ahaa gaar ahaan qaybteenni IELTS-ka. Waad xasuusataan ila tahay IELTS-ka macnaheedu waa imtixaan caalami ah oo loo fariisto luqadda Ingiriisiga oo isugu jira reading, writing, speaking iyo listening. IELTS-ka waxaa laga soo gaabiyay International English Language Testing System oo ah hab caalami ah oo luqadda Ingiriiska imtixaankeeda loo qaado. Haddaba kooraskani wuxuu idinkaga imanayaa kulliyadda Dell Professional College ee ku taala magaalada Hargeysa. Haddii aad jeceshahay kooraskan inaad ka xaqabeyso, fadlan waxaad booqataa page-keena YouTube-ka ee Dell Professional College. Halkaas ayaad kaga bogan doontaa dhammaan waxyaabaha quseeya imtixaankan IELTS-ka ah. Waxaan hore u soo sheegnay inaynu skills-kaas afarta ah ee ah reading, writing iyo speaking-ka aynu ardayda uga dhisi doono ama u tilmaami doono sida uu noqonayo imtixaanka lagaga qaadi doono, annagoo samayn doono su'aalo sambala isla markaana samayn doono jawaabo sambala si hadhowti markuu ardayga imtixaanka u fariisto uu jawaabihii u bixin karo markii su'aalahaas la weydiiyo. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa casharka inaad like saarto, share saarto, subscribe garayso, bell-kana aad furato si aad u ogaato darsi walba oo soo dhaca ama soo kordha. Insha Allah, qaybtan waxaynu xoogga ku saari doonaa speaking-ka, kadibna waxaynu u gudbi doonaa qaybaha kale ee reading iyo writing-ka iyo listening-ka haddii uu Ilaahay yiraahdo. Waa macalin Saleeban Xasan Diiri oo idin leh mar kale soo dhowaada. Waaye. Okay, IELTS. Waxaan sheegnay inuu dhowr nooc isugu jiro. Waxaan sheegnay IELTS for study, imtixaan loogu talagalay ardayda rabta inay wax ka barato wadamada looga hadla luuqadda Ingiriiska, iyo IELTS for work, IELTS-ka loogu talagalay shaqada, iyo IELTS for migration, IELTS-ka loogu talagalay socdaalka qofka raba inuu wadan luuqadda Ingiriisiga looga hadla tagayo. Sidaas darteed qaybteenna waxay quseysaa IELTS for migration. Marka xirfadahaas reading iyo writing-ka, marka uu qofku u baahan yahay inuu migration sameeyo ama uu wadan luuqaddaas looga hadlo u socdaalo ayaynu ardayda kaga dhisi doonaa. Weliba A1 level speaking, level A1 speaking ayaynu ku jirnaa. Casharkeennuna waa lesson 3. Weli waxaynu ku jirnaa qaybihii fudfudda, laakiin bahashu xagga dambe ayay ka kululaan doontaa. Waay, asking names, sidee baa magacyada lagu weydiin doonaa? Asking names oo ah sida magacyada lagu weydiin doono. Matalan imtixaanka markaad fariisato, cid walba kaa qaadi karta. Macallimiinta imtixaanka qaadaysa ay way kala duwan yihiin. Nin walba sibuu magacaa ku weydiin karaa. Tusaale, what is your name please? Fadlan magaca. What's your name please? Fadlan magaca. Waxaa kaloo lagu oran karaa may I ask, ma ku weydiin karaa your name, magacaaga. Can you tell me, ma ii sheegi kartaa your name, magacaaga. What are you called? Maxaa lagugu yeeraa? What are you called? Maxaa lagugu yeeraa? Okay. Intaasoo dhan waa magaca, sidii la doonaha lagu weydiiyo. Adiga answer, jawaabta lagaa rabaa dhowt waxay noqonaysaa my name is Abdi. Magacaygu waa Abdi. My name is Abdi. Magacaygu waa Abdi. Haddaad rabtid my name dhan waad ka tegaysaa Abdi unbaad leedahay. What's your name? Markii lagu dhaho Abdi, Abdi unbaa la dhahaa, iyadana waad ku jawaabi kartaa. Waaye, weli waxaynu ku jirnaa magac weydiintii. Waxaa kaloo lagu oran karaa what's your short name? Waa maxay magacaaga gaaban? Waxaa laga wadaa naanaystaada. What's your short name? Waa maxay naanaystaada? Waxaa kaloo lagu oran karaa what's your nickname? What's your nickname? Naanaystaadu waa maxay? Waxaa kaloo lagu oran karaa what is your pet name? What is your pet name? Waa maxay naanaystaada? What's your pet name? Waa maxay naanaystaada? Waxaa kaloo lagu oran karaa do you have, ma leedahay any nickname, wax naanaysa. Do you have, ma leedahay any nickname, wax naanaysa. So qof walba magac markuu leeyahay naanays uu leeyahay. Naanaystu ceeb ma ahan. Jawaabta aad bixin karta marka, my short name, magacayga gaaban, is waa Hebel. Okay, waxaad kaloo oran kartaa my nickname, naanaystaydu waa Hebel. Waxaad kaloo oran kartaa my pet name, naanaystaydu is waa Hebel. Haddii aadan lahaynna I have no any nickname, I have no
any nickname anigu marihi waxnaanaysa bal casharka aynu u gudubno qaybtan qaybta ku xigta okay weli waxaan noo socda asking names magacyada meelo badan ayaa laga weydiin karaa marka magacaaga lagu weydiyo naanaystaada lagu weydiyo magacyo kale oo lagu weydiin karaa jira sida magaca familkiino kale magaca haaskaaga oo kale magaca aabahaayo kale magaca hooyada oo kale intaas oo dhana iyagana halkan inuu ku soo bandhigi doona okay tusaale what is your family name what is your family name what's your family name waa maxay magaca familkiina what's your family name waa maxay magaca familkiina magaca familkiina markii la leeyahay soomaalida qabiilkooday u arkaan laakiin ma ahan reer walba naanaysu leeyahay matalan reer madaxey reer qoobey iyo wixii la mid ah anoo kale waxa la yiraahdaa markii magaca familkayga la sheegayo reer baagaana la yiraahdaa okay marka magaca sidaasaa loo raacayaa okay waa naanaysta reerka uu leeyahay what's your family name waa maxay naanaysta familkiina what's your surname hadii la rabana sidana lagu weydiin karaa what's your surname waa maxay naanaysta reerkiina okay asa jawaabta aad bixin karto waa my family name magaca familkaygu is waa sidaas iyo sidaas my family name is sidaas iyo sidaas okay waxaad kala oran kartaa my surname magaca reerkaygu is sidaas iyo sidaas way waxa kala lagu weydiin karaa magaca haaskaaga tusaale what's your spouse's name what's your spouse's name waa maxay magaca qofka aad guurka saaxiibada ku tihiin su'aashan waxaa la weydiin karaa hadday gabar tahayna waa la weydiin karaa hadduu nin yahayna waa la weydiin karaa erega spouse marka xaasna wuu noqdaa gabadha la qabana way noqotaa ninka la qabana way noqotaa marka waxaa la leeyahay what's your spouse's name waa maxay magaca qofka guurka kugula saaxiibka ah okay marka gabar hadday tahay waxay leedahay odaygeyga magaciisa waa sidaas hadduu nin yahayna wuxuu leeyahay gabadheyda magaceedu waa sidaas okay marka what is your spouse's name waa maxay magaca saaxiibkaaga guurka odaygaaga ama islaantaada laga wadaa spouse's name what's your spouse's name ayaa noqonaysaa haddii la rabo waa lagu kala saari karaa markii rag lala hadlayo waxaa la dhihi karaa what's your wife's name what is waa maxay your wife's name magaca xaaskaaga okay haddii gabadh lala hadlayo oo odageeda la weydiinayana waxaa la oran karaa what's your husband's name what's your husband's name what's your husband's name waa maxay magaca odagaaga what's your husband's name mujada haddii aan labadooda la kala qaadayn spouse la leeyahay what's your spouse's name waa maxay magaca qofka aad guurka wadaagtaan haddii nin lala hadlayo waxaa la leeyahay what's your wife's name waa maxay magaca xaaskaaga haddii dumar lala hadlayo waxaa la leeyahay what's your husband's name okay answer jawaabta uu qofku bixinaya marka waxaa ugu fudud tan inuu wada qaato uu yiraahdo my spouse's name qofka aan guurka saaxiibada ku nahay is waa hadduu nin yahayna ninuu sheegayaa hadday gabar tahayna gabar ayuu sheegayaa spouses my spouse's name magaca ama saaxiibka ama qofka aynu guur wadaagno waa sidaas haddaad rabtid ood rag tahay waxaad dhihi kartaa my wife's name magaca xaaskaygu is heblaayo waa heblaayo hadday dumar tahayna waxay leedahay my husband's name magaca odaygaygu is hebel waa hebel ayay leedahay way intaas markii laga soo gudbo magacyada kale ee lagu weydiin karo waxaa ka mid a magaca aabbaha what's your father's name what is waa maxay your father's name aabbahaaga magaciisa hooyana waa lagu weydiin karaa maxaa lagu oran karaa what's your mother's name what's your mother's name waa maxay magaca hooyada okay aabba haddaad sheegayso magaciisa waxaad leedahay my father's name magaca aabbahay is waa hebel okay haddii aad sheegayso magaca hooyana my mother's name magaca hooyaday is waa hebel hebel weeyaan waxaan filayaa darsiga in si fiican loo fahmay asking names ayuu ku saabsanaa oo ah sida magaca loo weydiinayo qofka laga qaadaya imtixaanka IELTS-ka intaas qaybood ayuu magacu ka iman karaa kow magacaaga lagu weydiin karaa labo naanaystaada lagu weydiin karaa saddex waxaa lagu weydiin karaa naanaysta reerkiina afar waxaa lagu weydiin karaa naanaysta xaaskaaga ama odaygaaga lagu weydiin karaa waxaa kaloo lagu weydiin karaa magaca matalan
آبها اما مقعه هويدا انتاسي واسدي آد كولا كل ملهيد ان مقع يداس لغو ويديو ايا جوابا سنبلا او اي نكب حناي هاد دبا درسي جيني هالكاس ايو كوسي من يهي وحان اذي كعود سنة عشر كإناد سبسكرايب غريسان لايك سارتان شير سارتان كومنتي جينان آد كب حسان بيل كانها اللوبين إناد فراتو سي آد او نقا تقفك اوغو هرية اي كبوك تدروس تا آيال تسكا اي نكوسو بندقين بيج كينا يوتيوب كا اي دل بروفيشنال كوليج هاد دبا كفى إذا دروستن ومعني سلامان حسن ديري عيد الله انت اينو درسي كان درسي لما دا كوكول ميدونو السلام عليكم ورحمة الله.